kal fadhiga labaad kulankiisa 32aad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ajendihiisu waxa uu ahaa xiritaanka kal fadhiga iyo dhageysiga arrimaha xuduudaha ee degmada Baladxawo xiliban Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farteeg oo kamid ahaa mas'uuliyiin booqday magaalada Baladxawo ayaa golaha sharaxaad ka siiyay waxyaabihii ay soo arkeen xuduudaas xuduud baladka la yiraahdo oo intaas isu jirto oo la sameeyay 1935 oo ay kala saxay labaas dal waxay ku heshiiyeen sidii loo sheegay khubarada laga socotay laga bilaabo BB1 oo midka saddex geesoodka oo wabiga ku yaalla Balkaariga meesha laga ku yaallo ilaa BB6 ama Kuudka lixaad oo ku yaalla tuulada Dhabaso oo magaalada Balxaawo u jirta 160 km xuduud beenaadka labadaas in laga cabiro 160 km midkii wabiga ku yaallay iyo kan ku yaallay meesha laga yiraahdo Dhabase intaas ayaa si toos ah isku cabiran waa laga leexan karin laakiin BB1 waxaa ku xiga BB2 BB3 BB4 BB5 oo kilomitiro kala duwan isu jirjiro intaas waxay noo xaqiijiyeen inaan lagu cabiri karin intuu jira oo keliya lagu cabiri karo wax la yiraahdo Google Earth wax la yiraahdo ama GPS gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xashi Cabdillaahi oo si daran leh uga hadlay arrinta xuduudda Baladxawo ayaa ugu baaqay shacabiga Soomaaliyeed in ay si midaysan u difaacdaan dhulkooda arrinta hadda uu senatorku inoo sharaxay micnuhu waxa weeye kenya xuduudda hadda sida uu taalla haddii la yidhaaho dadii la cabiro si barbardikulaara u dhacdo waxay ku helaysaa ma jirto way diidantahay waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduuddan beriga ay sidaa usoo qalloocinayso siduu inoo sheegay meel badda si barbardikulaara ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa iyo raadinaysa ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexaan noqoto iyo shicibka Soomaaliyeed sida degmada shicibka Baladxawo ay isu taageen in laysu taago oo arrinta aan la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa badda la cabirayo ay ugaga dhacdo ugu dambeynta gudoomiyaha aqalka sare ayaa soo xiray kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay intaasaan kaga harayaa aad iyo aad ayaad mahadsantihiin Xasan Waliin Sheekh Abubakar Hon Cable TV magaalada Muqdisho